muddooyinkii u dambeeyay waxaa qaybo ka mid ah dunida ku soo badanayay aflagaadada loo geysanayo Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo muslimiinta ku nool dalalka aan muslimka ahayn. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Faransiisku taageeray macalin u dhashay dalka Faransiiska oo sawir ku tilmaamay inuu yahay Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Macalinkaas oo uu qudha ka jaray wiil muslim ah oo uu adkaysan waayay aflagaadada Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu kula kacay macalinkaasi, taasi oo markii dambe sababtay badiba wadamada muslimka ah inay joojiyaan xidhiirkii ay la lahaayeen dalka Faransiiska. Gebi ahaanna suuqyada ganacsi ee dalalka muslimka ah ayaa joojiyay badeecadihii uga iman jiray iyo sidoo kale kuwii gudaha dalalkaasi yaalay isticmaalkooda, kaasoo cadaadis xoogan lagu saarayo. Haddaba habeenkii xalay waxaa magaalada Burco lagu qabtay dood cilmiyeed si heer sare ah loo soo agaasimay oo kulminsay badiba mudanka haldoorka aqoonyahanka gobolka Togdheer, taasi oo ciwaankeedu ahaa hiilka Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasibaddu intii ay socotay waxaa la isku weydaarsaday su'aalo iyo jawaabo ku saabsanaa sidii diinteena iyo nabigeena Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee loo difaaci lahaa. Waxaynu isugu nimid waa inaynu Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam jacaylkiisa muujino, nabigeena hiilkiisa muujino, bal waxa weeye dhacdooyinka hareeraheena ku dhacaya inaynu waxa weeye wax iska nidaahno oo is xasuusino. Dhacdooyinka noocani waa kuwo ay waxa weeye waajib tahay inaynu mar walba si joogta ah aynu isu xasuusino uga hadalno. Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam waxa uu sheegay xadiid ka sugnaaday, man lam yahtama biumuuri lmuslimiin falaysa minna, qofka aan waxa weeye danaynin oo aan dabagelin arrimaha muslimiintu naga mid ma aha, oo yacnii sunnadaydii kuma sugna. In Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taarget laga dhigto horena way u jirtay, haddana way jirtaa, wayna jiri doontaa. In sidoo kale asxaabadii waaweyneyd khilaafada iyo kuwii axaadiista wariyay sida Abu Hurayra oo kale iyagana taarget laga dhigto oo wax aan jirin iyo been abuur lagu qaado waa nooc ka mid a noocyada dagaalka diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta iyo xaqa lagu hayo. Waa wax jiri jiray, jirana jiri doonana. Qof kasta oo inaga mid oo halkan fadhiya waa inuu meel ku qortaa cilmiyan waynu garanayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kuma, waa inay laabtaada jeexdaa, waa in ay adiga ku saaqdaa oo ay kugu jirtaa oo aanay caadifada ahayn ay tahay wax noloshaada ku abuuran waynay tahay. Waxaa dhici jiray iyada oo Nabiga sallallahu calayhi wasalaam caalamka oo dhan looga hiilinayo in halkan aan saaqar laga maqli jirin. Xilliyo badan baan xumahay runtii arrinka aan u fiirsan jiray, laakiin iminka waxaan aad ugu faraxsanahay in ay ka dhacayso yani deegaamadeena hiil yani loogu hiilinayo Nabiyullaahi Maxamed sallallahu calayhi wasalaam. Dhammaan walaalaha muslimiinta halkan isugu yimi si ay u muujiyaan ugana falceliyaan una soo baxay si ay u muujiyaan jacaylka nabigooda ay qabaan calayhi salaatu wasalaam, ugana falceliyaan daadaansiga iyo aflagaadada iyo gardarrada had iyo goor ay guud ahaan kula kacaan gaaladu ama ay kula kacaan dadka cadowga u ah Islaamka iyo Rasuulka Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan Ilaahay mahadisa kadib ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dibtum wadaamshaakum watabawatum min aljannati manzila xafidakum allahu bima xafidtum nabiyahu sallallahu calayhi wasalam. Laakiin inugu yiriyahay qof intuu Ilaahay subxaana watacaala surtaago odhanaya Ilaahay diintay waxaa sal qabta. Cabdiqani Baafo, Star TV, magaalada Burco.